kulanti wanaagsan akhyaarta kiimaha iyo khadirinta mudan waa suldaanka t v oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo dunida qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn etoobiya markii labaad ayay ku kacday gefkii ugu weyna ooy ka gashay soomaaliya aflagaada toosa oo aan geed loogu gaban oo ka soo yeertay etoobiya iyo waxaa la gudboon dowladda soomaaliya maanta muuqaalkan waxaan ku faahfaahi doonaa warbixin gefka etoobiya kasoo yeeraya iyo shirar culus oo ka socda magaalada adis ababe dalka etoobiya oo arimaha soomaaliya lagu wajahayo ayaan faahfaahi doonaa wararkeena kale waxaa ugu waaweyn shacabka ku dhaqan dowla degaanka soomaalida itoobiya ku dhawaaqay haddii etoobia ay tallaabo uqaada soomaalia dhankeed inay ka jawaabi doonaan qaadi doonaana tallaabo degdega warbixinta kasoo yeerta soomaali galbeed dadka shacabkee degan iyo fariinta ay direen ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa sidoo kale waxaan yegi doonaa kursiga midowga africa oo loolanki ugu xoogana uu markaasi ka taagan yahay dowladda soomaaliya macodkeeda ayay u ballan qaaday ra-iila odinga hogaamiyaha mucaaradka kenya ka tartamaya warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo sidoo kale kooxii argagixisada oo la soo warinayo inay hanjabaad iyo baad isugu dareen dadka deggan caasimadda soomaaliya muqdisho ganacsato weli u afduuban in laga soo badbaadiyana loo baahan yahay afartan qodob ayaan ku bidhaamin doonaa muuqaalkan eesheergaraya soo dhowaad etoobiya mar kale ayay ku kacday qadaf lagu ciqaabi karo laguna dacwey karo تاسو كرد لغان مت شيء كلفوغي نيسا حي صدا صماليا اي ايتوبي واركا كسو يري افايانكا الرمهد وسارد الرمهد دي بادا ننكا لغو مغا عبا تادلا عبا النبيو تادلا او اه نين آد ارداقن حن ايا صماليا كت المامي ميالي كتاليان ارقا على الشباب وحو سدو كلا افلقا دعادو قيستي وسيركا الرمهد دي بادا صماليا او كت المامي nin argagixiso ah qodobkaasi ka sokow warar kale hoose ayaa sheegaya in shir culus uu ka socdo magaalada adis ababa ra-iisal wasaaraal etoobiya isugu yeeray saraakiil uu ka wacay gobolka gedo gobolka bakool gobolka bai gobolka hiiraan saraakiil ka yimid oo etoobiyaan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa ayuu isugu yeeray magaalada adisababa ee dalka etoobiya sidoo kale taliyaha militariga guud birhano juulu ninka lagu magacaabo ayaa ku jira dadka loo yeeray oo laga wacay magaalada jigjiga oo uu jooga muddooyinkii damba shirkaas waa shir lagu qaabaynayo arimaha soomaaliya iyo duulaan itoobiyaanku sheegeen inay qaab siyaasadeed uga qaadayaan soomaaliya saraakiishan ayaana laga dhagaysanayaa mid mid warbixinnadii ay ka keeneen odayaal dhaqanay la soo kulmeen saraakiil ciidanay lasoo kulmeen guddoomiyyaal degma iyo kuwo gobolay lasoo kulmeen iyo hogaamiyaal maamul goboleed oo y la soo kulmeen ayaa laga dhegaysanaya saraakiishan waana shirki uga cuslaa oo ka socda adis ababa oo abi ushur guddoominayo oo warbixinno looga dhagaysanayo basaasiin soomaaliya loo soo diray inay ka uruuriyaan macluumaadyo kala duwan oo itoobiyaanku u arkaan inay beri ka maalin uga faa-iideysan karaan arimaha soomaaliya haddaba shirkaas ayaa lasoo warinayaa in lagu qaabay doono sidoo kale wejiga labaad waxay ugu yeereen duulaanka siyaasadeeda soomaaliya generaalo hore oo dagaaladii seen seen ka qayb qaatay ayaa shirkaasi goobjoog ka ah saraakiil ku sugan dalka etoobiya ayaana la wadaagay shirkaas macluumaadkiisa suldaanka t v hadaba daawadayaal dowladda da soomaaliya iyo dowladda etoobiya xiisadoodu heerkii uga xumaa ayay gaarta maanta maantaoo kalena ficil iyo sidoo kale go-aan adag oo aad qaadatid mooyaane baryo iyo sidoo kale masaaliix aada xeerisaa marnaba guul kuu keeni maayaan geesi go-aan adag hogaamiye qallasan ayaa loo baahan yaha maanta sidaas ayay qabaan dadka arimaha ka faallooda أحمد معلي فيغي وشيرك دي الدبادة <سؤال> الصومالية وحو سيقار سوغو هرأي أغاها اللي فرقلين تيتوبية يكوهي سأر الصومالية فيغي أيا نشرق إن صومالية أي فرصة أغاها ستمانت إن العلاقات لصة ما يستو جبهدها كسو هرأي أغاها اللي هدي هادي أي سيسو عطو فرقلين تيتوبية يكوهي سو ما مولادة الصومالية وقنية قنية كافو جيسا ababtt in eti a la macaamiso hargea baydhabo garowe kimaayo waxba kama duwa dowlada somalia la macaamiho anfirta amxaarada oromada intaas aamamwabmdu marki dowlaa somalia aytii hadii etia ay joojiwe aragelinta waaa a le ia la macaamilno jabhadha kasoo horjeeda a inay af labadiis ay dhawaaqdo oo dowladii soomaaliya ay ku sabadeyso ina ta argagixiso dheriga maxaa kuleelka ka keena karkarka waa warkaas yaroo kasoo yeero dowlada soomalia iyaduna waxay la macaamileysaa baydhabo waxay la macaamilesaa kismaayo garoowe hargeysa misweydiismara aabwi wasiirka arimaha dibadda anagu hadda etoobia burburkeeda doonimayn hada waxbuu xeeriye weli wax dana oo soomaaliya ugu jira iyo geeska africana ma jiraan laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha gooni ugosod waa waddo noo furan inaan cilaaqaad la samayno jabhadaha gooni ugosodka etoobiya sidaas ayuu yidhi wasiirka arimaha dibadda soomaaliya wuxuu sii raaciya weliba jabuuti ayaa markaasi laga siiyey deked leh abayaaha wadooyinka ahna meesha ugu dhow etoobia maanta laakiin etoobia uma socoto halkaas waxay rabtaa dhaxalka jeelayaasha soomaaliyeed ee soo socda inay la wareegto ayay doonaysaa intaasi kadib marka waxa soo jawaabay nin lagu magacaabo afhayeenka waa nin ah afhayeenka wasaaradda arimaha dibadda oo lagu magacaabo nebiu tesla oo gafweyn ku kacay wuxuuna ugu horeyn wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalka fiki isagoo markaas intaas ku daray in dowladda soomaaliya aysan ka talin karin meel dhaaf siisan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya maxaa kaaga baxa waxaa kaloo liiday qaranimada soomaaliya oo ku tilmaamay mid daciifa arintan oo uga sii dareysa xiisadda haatan udhaxeysa soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya waa wax lagu qoslo ayuu yihi in wakiillada shabaab oo iska dhigaya mas-uuliyiin dowladeed aan ka tali karin meel dhaaf siisan gobolka banaadir ay aflagaadoodaan abay aflagaadeeyaan iyagoo hoos jooga qarannimo daciifa oo ay gadaal ka riixayso nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan dad noocaanoo kale ah waxay wiiqayaan horumarka ay sanad sannado badan soo gaaraysa soomaaliya isagoo horseedi kara ayuu yiri tedl bal firi gefka intaasi la eg gabood falka intaas la eg iyo gardarada kasoo yeeras eti aaniyo aniy kuji wamahma somaaliyee maxaa u furan maanta dowlada soomaalia haddii warka nuucaa uu kasoo yeerayo ninka badaadi rabaaninn waxaadii qabsaday oo ku dheggan haddana ku aflagaadaynaya oo kugu gardaroonay sidee loola macaamilaya tallaabo nuuceed laga qaadaya su-aalahaas ayaa laga rabaa in dowladda soomaaliya ay ka jawaabto maanta ayay muhiimta haddaba arintaasi ma ahan arrin laga aamusi karo waana arin dhaawac weyn u geysanaysa jiritaanka iyo qarannimada soomaaliya waana arin gef iyo aflagaada an geed loogu gaban ah haddii etobiyaanku maanta ani dowlada somaalia hadda qodobkay ku doodayso ah midnimadeenna ha dhaawicin kadib o aan wada hadalno waa in lagu soo daraa gefkan oo lagu qoraa qalin iyo buog si loo hordhigo itobiyaanku qaladaadkan iyo gefkan ayay u geestaan qarannimadii somaalia a do wana ugulaaawana kugu alagaadaya dhaa gumeed w daan gumeed ma تصوّق قدم ويحكو سو كوراس دي بان كفافهيد دهنا إم كنبلا أينو أيجنو اه كورس جمدي وجا أفريقيا ضاعت كتاعموري يعني عدة سومالي قعدوا يينو يسق أي دوت كتاعمته يعني كوريا دورشيس إين الجلايو دو ضاعت كم التاجنا لكن عدة دولات سومالي عد كرئيسين يسي دوت كتاعمته شنو وربيحنت حصة يسوب دولات جيبوتي اه way ka carootay kulankii dhex maray madaxweynaha soomaaliya iyo mushaaxa kenil odinga oo wlliam rut uu goobjoog ahaa labada wasiir arimodibadeedna a goobjoogahan ee enya imai sida warbiinta ugu soo gaartay madawene ismaaciil umar geelle markii uu la kulmay kulankaasi kadib madaxweyne xasan seekh wuuu u sheegay heshiiskanu wadagalnay iyo ballankeenni ahaa maxamuud cali yuusuf soomaaliya iyo jabuuti ha u tartamo inteed geysay

laakiin majoritygii shacabka iyo dadkii indheer garadka ahaa oo taladu ay ka aha, goday go-aankaasi way kasoo horjeesteen waxayna ku si tilmaameen wa marnaba inaysan aqbali karin hadallo noocaas ama hadallo caynkaas waxay mid mid noogu sheegeen inay ballan qaadeen inay dagaalami doonaan shacabka soomaali galbeed waxay ku dhawaaqeen hadii etoobiay somaaliya ay ku duusho inay xabadda ka bilaabi doonaan gudaha dalka etobiyadheeeda

ragga siyaaiyinta oo musta cagjar hogaamiawaaheegeen in musta hadla iyo abiyo adlaasan wab isdooi inayiiiniy iy bera dw isnhalguri taasa ku sheegeen mustana waa bersdii abina waa olkii sidaa daraadeed kan adisababa ka hadlaya etobiyan iyo kan mustaf cagjar u hadlayana waxba isma dooriya ayy yiadee dadka shacabka oynu mid mid u weydiina aarkood

tobanka sane soo socota dadka arimaha odorase geeska africa iyo xasradaha itoobia ka taagan waxay sheegeen tobanka sanee soo socota in aysan ebia wada soco doonin loogana dhawaaqi doono wadamo ka madax bannaan etobia gudaha dalka tiawsiagbtint abi jooga ma aha bian waa isku soo daaleen haday dagaalo tahay hada iaaataoo gum

dadka soomaaliyeed ciilna way abaan oo halkaagoacana way abaan walina boogihii halay ayaa danqanaya oo u baaan y markaasadhaa goorm ayhwaa maryxornimo helaa ka hoos baxaan calaka etbian ay ka hoos baxaan oo ay muujiyaan midnimadooda markaas ayay helayaan go-aan dhaba oo lagu hogaami kara iyaga soomaaliduna ay la garab taagantaa taa mara waa odob

ninkii marka adugu halay aad ciilka u qabtay hadii uu caburis kuugu daro kuisoo adeegsad calooshood haaystayaal damiirka ka dhintay maxay kula tahay talaabo nuuce ayaa kuu haboona ulata dada adanalasoo iii waayya kor uma hadli karno oo kor uma sheegi karno waa rabno sababt tahay waana lacaburina waana loo agajuglaynaa hanjabadanala dultaagan ciidamaana dultaagan gumeystaan weli ku jirnaaiin maalintii ay noqotaba maalin kor an u hadli doonaa waa farriintaay nala wadaageen intaas waa jigjiga inta naga soo gaarta qodobkeenna ugu dambeeya kooxda shabaab halis weyn ayay ku yihiin dadka soomaaliyeed maalmo ka hor deegaan lagu magacaabo tawakal oo ku yaalla gobolka shabeelada hoose ayay isugu geeyen macallimiin dugse macalimiin iskuul kuwo jaamacadeed iyo ganacsato dadkaas wax kala lagama rabin waxaa lagu heystay

وحين نهل النفاس أبا النفس أي كنا يفسدان أو إذا قال كرة سدان دولة الصومالية مركو حلق قدبون كو إن جوكتي سوء لسو ودو ميشي كسي ودو أن لقو مشقولا الرماحة تاغن سببتو ايتاي وحوال بوحاكة دران إتوبيان كان نقو سود دولي كو أن كسي دريهين شباب كأه أي دباتات كو أمد الصوماليات لحي تمنصنا يكبدا سيدا حد مركو وربحين تشريق يسو kooxdu weli tawakal iyo dhulka hudkaay ku hayaan ganacsato iyo dad soomaaliyeed oo ay afduub ahaan u haystaan oo qaarkood aysan awoodin lacagahaas ilan hal sano canshuur laga yaaba bishii in laga rabo qofkaas shan boqoloo dolar iswediimar laba iyo toban bilood mee noqoa dhowriyo toban kunoo dolar weyaan ma u suuragelaysaa marka qof canshuur lagu soo rogo dowladii canshuur ay ku soo rogtay dekadii looga qaadayo dhinac walba ka gubanaya ma awooda ma awood dadka aar waay adee di iadaah wa m intaas mara waa wararkii ugu dambeya aalka wadankeenna aragtiiina waa no muhiim aybta commutga nagula wadaaga w kusoo kordha wararkay n bahinen diaan ka aaaahi doonaa inha اlla